doodu ay tahay inaan hal hal u dul isaago inta waqtiga aan uu ii saamaxay anay buuq yaray hal is dhageysto labaanad hal is dhageysto ko waxaan rabaa inaan ka hadlo arinta hubka ee mudane gudoomiye waxaan ka tirsanahay gudiga difaaca ee baarlamaanka shaqadeenu waxay tahay inaan la xisaabtanno gudiga iyo wasaaradda difaaca wax walba qaladaad oo ka dhacaya xuduudaha dalka oo waajibaadkan inagu aadan inaan ka gudano markii aan shir yeelanay gudigina ay iska soo saareen xubno adiga ay kuu imaadeen ay tala soo jeedeen gudiga amniga iyo gudiga difaaca inay xubno magacaabaan ay arrintaasi soo baaraan gudoomiyaha golaha shacbiga ayaa qaatay go'aan ah in baarlamaan weynaha uu ka keenayo gudi dhammaan xubnaha baarlamaanka ay ka wada tirsan yihiin iyadoo tii inoo joogto ayaan haddana waxaan ka war helnay in baarlamaan weynihii doodii mooshin laga keenay oo laleeyahay halkan halaga doodo waa su'aal haddii gudigii la diray maxay la soo laaban doonaan ma mar kale haddana dood arrintii ku saabsan baarlamaanka lagu soo celin doonaa natiijada maxay noqon doontaa isku soo wada duuduubo waxay u eg tahay raatirasho lagu baabi'inayo dembigii dhacay in maanta laga doodo doodan iyadoo gudi u magacaaban yahay waxay u dhigantaa in la baabi'inayo wixii dhacay dowladdu way hadashay qoraal ayay soo saartay waxayna u xil saartay gudi baarisii ay waday dowladdii kii gudiga baarlamaankaba labadiiba waa la iska indha tiray ilaa hadda ma jiro mas-uul lagu eedeyn karo dembigii dhacay xildhibaanada walaalayo halkan joogana dhammaantood inay halkan soo istaageenna waxay leeyihiin waan ognahay waan naqaanaa ciddii ka dambaysay maxay og yihiin yaa u sheegay dembigii intaas leegayay dusha u saarayaan waa iska maawaalo iyo mataqaanaa madadaalo mudane gudoomiye hubkaas sharci darada ah oo dalka soo gala gudiga loo xilsaara gudigan ka warsugna waddadii ee laheedin ayaa laga soo lixin taastaasaan ugu baxayaa tan labaad dagaal beeleedeed saan ognahay dowladdu waxay gaartay guulo waaweyn oo dhanka argixisada la dagaalanka ah dhul fara badan oo cadowgu u haysan jira dhul beereed ah oo dhulkii xoolaha lagu dhaqanayayna dowladda waa xoreysay shacbigii la xoreeyey markii la xoreeyey kadib waxay bilaabeen inay adduunyadooda dhaqdaan beerahooda ay tabcadaan beer iyo xoolahooda ay dhaqdaan waxaa imaaday isriirix anaa inta lah iyo anaa inta lahaa timid ma aysan helin maxkamada iyo booliskii markaas ka shaqayn lahay maxkamadii iyo booliskii in la geeyay deegaanada la xoreeyey badankoodana waxaa sababa waa mataqaanaa diidana baarlamaanka qayb ka ah oo miisaaniyadooda iyo fikirkooda iyo taladoodaba lama keeno taasna waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudahana la joogto wasiirkaa joogo shaqadiisa asagay tahay markuu wax ka qabo waayaan arkaynaa laakiin iyadoo weli shaqadii socoto wasiirka shaqadii uu hayo xukuumadda ay ku mashquulsan tahay ayaan basiin ku sii shubaynaa iyadoo siyaasiin fara badan ay basiin ku shubayaan dagaal beeleedada ay lacago u dirayaan ay habeen iyo maalin ay leeyihiin ku xumaaya dadaalada mataqaanaa la wado waxaa nasiib daro kale ah inuu baarlamaanka uu noqday meel argixisada ay ka raadiso codadka ay duubaan idaacadaha argixisadu ay leedahay ninkii waa ka daawan kartaan baraha bulshada codadka ugu badan lasoo jaro waa xildhibaanada halkan ka hadlo oo leeyahay dagaalka waa lagu fishilmay ciidamadii waa la baabaashay halahaas codadkaas lasoo jajaray ayaa ilmaha yaryar iyo deegaanada ay ahayn shabaab loo daaraa iyadoo laleeyahay xildhibaanada ayaa qiranhaya jabka dowladda soo gaaray war inaad yaryaalo hadduu qalad jira xafiisada ay leedahay aan ku saxno muhiim maahan inaan halkan soo istaagno wiil xardheere difaac ku jiro aan dhahno dagaalku uu ku jabay mataqaanaa aan halkan ku nidi jibina wax suurtagala maaha yaanan noqonin calidheeraa lagala dagaalama barihii bulshada in baarlamaanka fursad afkaarta calidheera lagu baahiyo oo halkan guulihii argixisadii guuldarada halkan lagu baahiyo walaalayaalo yaan sabu u noqonin wayna caddahay afrdaasaa xildhibaanka inta soo istaago wax dhaliilayo wuxuu leeyahay dagaalkaa lagu jabay ciidankaa la baabaashay ciidanka inta lagu baabaashay soo ciidanka guulaha keenayso maaha maxaan u dhiirigelinaynaa argixisada taasna ugu baxayaa tan labaad xasaanadda xildhibaanada xasaanadda xildhibaanada horta intayna ka bilaabataa intayna ku egta waa su-aal inaan isweydiin u baahan xildhibaan mahadiyaa sheega wuxuu yidhi sharcigaana ka hortaagan xasaanadda waxay noqotay qofka inuu inta soo istaaga asagu isku jumeeya xasaanadii hadduu gudoomiye baarlamaanka u yihahdo waqtigaadu dhammaaday gudoomiye xasaanadeeda ilaali alleh haddii la dabca in amnigii la baaro waxa leeyahy gudoomiye xasaanadeeda ilaale
وحاسو إذا الحسانة دورت أن سلق قرانا ماشي وكبلابتي ماشي كدمات وحن آمسنا تصالية لا مه أمني قوحي سوروغي إن بابورت الوحر علامة الشرعية وتارقضة عقبت لا مه أمني كشق الله والله وابق اللي تدواتي إشان بابور لقدر لوابق اللي تدواتي إشان كلو أذيق حلبانة اللي قسمي كدواد أفر بقلو بابور وتارقل آنا رمنا إنا حمر كل حاي سنة لا مه أمني مركي دهان تارقل صوحر سنة واحد أنا حسانة دينا كل اللي سين أمني جينا قطر كجر دل كان درس كأن هاي وكين يمر كان تغنو حتى واحد كحشنا إنا وضده سيد كعلينا وضان إحنا إنا مرنا كحشنا شرع جدوا إلى لنا وضده مكة المكرم مركا مرة إنا وحرنا حلبان كمرنا بابور كيسين وإنت لاني كم مرسي مرنا إنت وكم مرسي هدي إلى الله النوح ولا حسان الدين الواحد جدك والحسان الدأ فهن لا مه أمني جدك شقده كله هنا واجبات كذا مرك واحد هيري إنه قلنا أنا كتاجر نوقف حسان الدين سين لجود إلى أن أقلنا هم جرت لكن حسان الدأ دين قط قفل بسيد والربا sidoo raba haday noqonaysan dib ma lahan sidoo raba way noqonaysan gudoomiyaha baarlamaanka waxa la yeeyay gudoomiyo baarlamaankan xeerka uu leeyahay xeerosadka uu leeyahay in lagu dhaqo caqabada waxa ku ka ah idinka gudoonka ah gudiga xeerosadka ilaa hadda horta gudoomiy ma lahan sharci baarlamaanka kala celiye ma lahan nin walba sidoo raba u fikira toor waxa soo bixi warqad soo qoray wax leeyahay mooshin wax nidaam oo wadada loo marmal شيخ طبعاً كدقيقة أنا قال الله هذه يا جماعة بندى كرت هدا درت سوي ساكنت كون ميس كلاجر عام بكمدي أوكم عفنت قدوميو إن حلبانة بقول دور كوا أديان إن كوا أفلق أديان إن حسانة دي شرفت هبدار كل جدلو هذه قال سبب واه مرك حراسات كبرلمان كوشقيوا مركو نول بمكرفان كأنه سوي ساقوح وربو يرهدو هذه قال عاد حير كوفيروس وحاسي وح كدر هدي وصو صعدان هدي كور عاقل وقطور لك وح كسي وين أصو صعدان هدي بارلمان كحير هلصات كل وقع الواي ونظام كل وقع الواي آدي هذا وما ستين بشارة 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 شركة إزغارسين تسومتل وصو كرديسي أذيقة كافية بلاس كاسو أدكي لكرتيد نص دولار إلا إيا كونتون دولار هدبا ما عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعوتو تضباتن دقيقة إيا كونتون فرين قرالة كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقلي أفرتن دقيقة إيا كونتون فرين قرالة سيدو كلا ما عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقل إيا سديتن دقيقة إيا بقل فرين قرالة كشوبة شن دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيا بر أو أي لسعوتو لح بقلو دقيقة إيا لو بقلو فرين قرالة sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 200 afar reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo